nidaamkii loo dejiyey mootooyinka bajaajta ee caasimadda ayaa asaaga ka dhaqangalay magaalada, waxaase jira cabashooyinka weli ay muujinayaan qaar ka mid ah odayaasha. Maanta waxaa Muqdisho ka shaqaynaya oo keliya mootooyinka ku kalareysan xarafka A, waxaana nidaamkan uu yimid markii uu batay xiriiriga Muqdisho, amni darada iyo waxyaabo kale oo la sheegay inuu lagu fuliyo bajaajka. Qaar ka mid ah wadayaasha ayaa cabasho ka ah xiriiriga mootooyinka loo kala qaaday, waxayna dalbanayaan in weli la dhimo canshuurta xad-dhaafka ah. Dadka ay biil hayna la saamin xoglu ku yaala, maadaama la waxa la iska qaadaa lacag badan oo ganaax, oo sidii la sheegay 45 dollar laga qaadaa meel 35 dollar ka qaadi jiray awal, wuu saameeyaa dadkaas. Aan weli hadda aan isdiiwaan gelin, saamaan badan ku yaalana. Saaka xiriiri maarag ana xiriiri saaka meel wadaa hadda ku arka ma jirta, laakiin waxaa jira meelaha oo wadooyin ka xiran yihiin oo jaam ah, ogaa meelahaas waxaa ka mid ah tarabuunka kale, wadada tarabuunka in la furo jaam buu yaraalahaa, caqabadaasaa jirta. Laakiin meel xiran oo jaam oo sayid maana, maadaama amarkii dowladda oo ahaa inaa mooto ay bilo kala dhigo, waxaan caseynaa in canshuurta nala ka dhigo, maadaama amarkii dowladda aan hoggaansano aan qaadanay in ay bi aan ku kala shaqeyno 7 barna canshuurta laga dhigo, cadseynaa maadaama dowladda amarkan ka yeelan in annagana tixgelido codsigana aragno. Dhaqangalka waa noo fiicayani onaka dhaqangalka oo jidka horta jaabka waa naga yareeha, waa la shaqeysaa, ma fahatay dagaalka nadaam waaye. Magaalada jaam zaid ahayd, hadda nabad waa aragtaa, meel kasta waa ku ordi kartaa. Maxaa kala rabta wadooyinka nadaam waaye, wax ciriiri ma jiro, waa xawaay, waa ku ordi kartaa koorsada daqiiqada meel ku gehe sida la rabo waaye. Hadda marka waxaa leeyahay maanta si VAB u shaqeysta, berina ha la wada jifto, beri dambena kusoo kala ha leeyahay magaalka. Nidaamka nadaam macquul waaye, laakiin isaaku waxaa kusoo waabariistay eedio tirada ka badataniyo wax la qaada male magaalada, ma fahanti canshuur 15 dollarna waa la iska rabaa. Saaka waxaaba isdhahaba mootadii biideed maxaa la rijiyaa saa ee lagu wada dhigaan isdhahaba, waa yaabobaniyo wax la qaadaaba leeyahay magaaladaniyo saa'id baa ulaa saameyn weyn ahay ma haysaba saan haddii lagu sii shaqeeyo aniga waaba yaaba mishaar aakhir miya mase biidiya ee noqotaa isdhahaba, waaba yaabo waxaan la yaabay noqota. Wallaahi wadooyinka sidii leh waa waxba iskama bedelin, tarabuunka jaam waaye, isgooska bakaaraha jaam waaye, sidii oo jaam u yaaniyo. Masha allah nidaamkan aan la sameeyey anaga waa ku qanacsannahay, laakiin muhiimadda waxay tahay maadaama anaga awaamiirta dowladda ee samaysay aan ka miri dhalanay aan sameyna aan ogolaanay, annagana waxaa aan rabnaa inaan lalaga ogolaado in aan yacni mataqaanaa canshuurtii fulka ahayd in yacni mataqaanaa la kala baro, saasaan aniga naftirkeena aan macnaha mataqaanaa ku qanac. Wallaahi taas haddeertaan aniga aan arkayna maanta waa maalintii ugu horreysay aan soo baxnay, maadaama ee aan nahay horta waa dareemaynaa culays badan, waa dareemaynaa, laakiin muhiimadda culayskaas kale waxaa naaga sii daran midda yacni oo hadda xagga yacni oo canshuurta weliba oo 15 noo ah oo awaamirtii la fuliyeyna aan gudaheeda aan galnay aanan weli waxba nalaga dhihin, taasaan anaga mar walba aan ka cudur daaranaynaa insha allah. Wallaahi run ahaantii markii laga hadlo wadooyinka cariiriga haddeertaan weliba cariiri wuu iska jiraa, laakiin macnaha mataqaanaa ma dhihi karno weli cariiri wuu jiraa, laakiin waxaan dareemaynaa xoogaa firaaqa way jirtaa, laakiin weli cariiri wuu iska jiraa. Laakiin probleem ma laha, muhiimadda waxay tahay in la shaqaysto. Taasita waxay macnaha mataqaanaa micneheeda ay tahay in yacni mataqaanaa weli dadkii aysan macnaha mataqaanaa la qabsanin weli. Walaa dhaqanqanka ilaa hadda loola sameeyey horta waxaa isleeyahayna waa jaamku haya oo yaraana, ilaa hadda wax isbeddel ah ma jirto, jaamku siduu u jiraa, lacagna ilaa hadda suuq la'aan waa jirtaa. Marka wax isbeddel ah ilaa hadda ma hayno. Aniga waxaan dhihi lahayn hadde waxaa jaamka maaragtay oo nin walba wuxuu kusoo galaa isgooska. Haddaan dhihi lahayn aniga luuqayaha mar hadda la fur lahaa ya cid oo is arki lahayd ma laha, nin walba luuqisa uu kici lahaa. Marka jaamki iyo waxaan laayay aab suuq la'aan wallaahi sidii u jirtaa wax isbedelan ilaa hadda lama hayo. Wallaahi saameyn weyn ayuu noqonaysaa anaga. Hadda anaga maanta waxaa shaqeynaya birina biyaa shaqeynaysa, biri anaga biil horta falo ka bax maanta kasii dar, maanta suuq la'aana jirto, waxa ma aqaan wax oo keena ilaa hadda waa fahmilaan anaga. Wallaahi jaamku sidii u jira wax isbedel ma lahan. Wallaahi nidaamka la sameeyey waa nidaam horta waa dowladda wadato, waana ajiibnay, maadaama nidaamka ajiibnay waxaa laga rabay xaala warbixinta ay kasugeyna waxay aheeday inay canshuurta naga dhimaan 100%. Marka culaysyo badan way jiraan,
وعاكم إذا عشور سوى وين لا دمو وعاكم إذا جراش حتى وهل ولي هلك دولار هذا دهور مريم القولي جايو صابتو الله ما لي عليه صار مرك أنا قدام نعمل تولي ده بها عصرينا ما دام بارسي اللي يري أي بي إن نقلا دمو عشور تا هذي أنا ذكر موت ما له باش قصير عشور سوى أسكدي بجري جراش سوى أسكدي بجري مرك هنا مالنا هنا بيل كنا إسقراف نتدي ليه هذا أنا ليه هو عشور تبغسي صعتو جراش نبغسي صعتو أنا داس وديما وارجنا والله إنك أي بيهستو وصابتو أو شغيسة مالوب أنا قال كلمة تبغضنا مالك اللي أنا صيح عنه عروس هنا يقضي نغري أوكي ساك ودونك عريني كورا ما عريني ما شاء الله ورد عريني واعين تا أنا مقبرتو ودونك هذا لو كان لو كل شغيسة واه لكن بريت واصيح نيسا عروس على جيفي عروس هنا ضل عقلنا على جيفي واللي في عينه ورد واحد عصرينا ما دام أمر كامر دولي هاي وأنا كوري مانين عن شورت نقال ديمو هذا عصرينا maalmada bari ah mootooyinka maanta shaqeynaya ayaa nasan doona halka kuwa maanta nasinada ku jirana ay shaqeyn doonaan abd al-aziz abd al-rahman haykal warbaahinta city muqdisho waad ku mahadsantahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacag kaaga ma baxayso kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto bogga facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena youtube أدقوا برتماميت سنية سيتي سومالي تي في أن راديو لجانقات قربهين تينا أوهل ورار إيه برنامجيو أدقا كاهد ليه.